Hoggaanka sare maamulka Al-Suna wal Jamee ee gobolada dhexe ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa Al-Shabaab kadib markii hoggaanka Al-Suna ay dib ugu laabteen deegaanada Galmudug. Qoraal uu soo saaray hoggaamiyaha Al-Suna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa wuxuu sheegay in ujeedkoodu yahay sidii deegaanada maamulka Galmudug Al-Shabaab looga saari lahaa. Al-Suna wal Jamee ayuu Macalin Maxamuud ku sheegay inay yihiin culimo iyo xaris ku taagay xoreynta dhulka gobolada dhexe, isla markaana ay tilmaameen inay diyaar u yihiin in la dagaalamo Al-Shabaab. Sidoo hadalka u dhigay hoggaamiyaha Al-Suna ayaa wuxuu ku su'aaday ayo shalay dagaal xoogan ee deegaanka Bohol ku dhaxmaray ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada taabacsan Al-Suna oo dib ugu laabtay deegaanada Galmudug. Dagaalkaas ayaa geysay khasaare isku jiray dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana xusid mudan in maamul la soo dhaafay hoggaanka Al-Suna abaabul dagaal ka wadeen deegaanka ka tirsan deegaanada Galmudug. Maxamuud Axmed Maxamuud, Shaashaa Telefishinka Suuniyo TV, magaalada Muqdisho.